السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر انت مدنو ميل كستوها دافا الدنيا دا هي دعالة بأت كرتوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهب وناكسن وقت كستا أو أيد انتهايبا وناكسن كسر دوادة برنامج كاني حقيقي كنبتاها إيه وليبا وربحنا آدي آد وحاس هاسية أيان إذين ودا وحاكم دا دولة دل كتبوتي أيا ستوسا أو أقون ستي مامولكا إسسي خاتمو وليبا إيادا أو كل واغلي إناي مامول قبالين رسمية أيهين وربحين ayaaridi ka wada dhinaca kalena waxaan idin wadaa caare oo ku dhawaaqay dagaal waliba culad cusub ka abaabulaya gudaha magaalada ciyaar gaabo waxaan rabaa muqaalkiisa iyo inaan warbixin yar oo kooban idin ka dabageeyo muqaalkeena ama warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odaygii Faisal Faaruq aha oo mar kale afka furtay waliba ku calaacalay in Djibouti ay ka dooratay firdhiye بل وربحنتي سنة إيا مقالك على ألكي سنة وحن ربا إساقنا إنان إذن لو داقو هدبا إنتا إنان أقود قلين سيدي عدد نوحيد فضلا هدان نقو عصب تاي سبسكرايب نصورده لن سيو داك ساحبا فربادونا ونكسان سيدي إذن كوكالا هوراي هديا نولو جوكتين واند كما هل علنيا لايك تو مركز تو حنو تهديري قلين ميلو فوق فوق ساحبا فربادونا ويقار سينسا وحي طلق إيا تسالانا كومتيقا هوسي أيان نقو لسيو soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo ama aan mudnaanta koowaad ba aan siiyo dawladda dalka Djibouti ayaa markii u horeysay cadeysay mowqifkeeda ku aadan maamulka SSC khatmo waraaq si toosa uga soo baxday madaxtooyada dalka Djibouti ayaa si toosa lagu sheegay in maamulkaasi uu yahay maamul dhameystiran waliba maanta wixii ka dambeeya ay dawladda Djibouti ugu yeedhi doonto maamulka SSC khatmo hase ahaatee isla maamulka SSC khatmo ayaa buuxiyay shuruudihii laga doonayay in ay ku noqdaan maamul goboleed iyaga oo waliba dhameystiray dhammaan wixii qaab ama haykal maamul looga baahnaa hadii ay tahay ciidan hadii ay tahay degmooyin hadii ay tahay nidaamka kale ee looga baahan yahay wixii looga baahnaa maamul goboleed isku soo wada doodo dawladda dalka Djibouti ayaa haddeerta wax ay go'aansatay inay garab ama saaxiib dhow ay ka dhigato isla maamulka SSC khatmo madaxweyne firdhiye ayaa isaguna ku sugan gudaha dalka Djibouti kaas oo shirar gooni gooni ah la yeelanayo madaxda ugu sareysa dalkaas iyo waliba madaxda kale ee beesha caalamka runtii tanina waa guul kale oo weyn oo iyaduna u soo hoyatay isla maamulka SSC khatmo hase ahaatee waxaa isweydeen mudan halka dawladda federaalka Soomaaliya ay ka warwareegi jirtay ama ay ka laalaaban jirtay ama waliba ay ka dhowri jirtay inay afkeeda ay soo mariso maamulka SSC khatmo iyada oo waliba magacyo kale ugu yeedhi jirtay kumeel gaar iyo kala gaar iyo waxaas ayay ugu yeedhi jirtay laakiinse dawladda dalka Djibouti ayaa noqotay dawladdii ugu horeysay ee ku dhawaaqda ama u aqoonsata inay maamul ay yihiin reer SSC khatmo isku soo wada doodoob maalmahan gooluhu waa istaba joog waxaanu sugnaa kaliya soo laabashada madaxweynaha maamulka SSC khatmo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aynu ka gudubna hadaba una soo laabano Cornel Arre oo aad wada garanaysaan runtii dadku Cornel ayay ugu yeedhaan laakiinse meel uu darajooyinkaas iyo faaqdaas iyo meel uu ku qaatay anagu ma arag bal marka koowaad aynu muuqaalkan hanjabaadda uu dirayo aynu wada daawano kadib ayaynu u sii gudagali doonaa xaqiiqooyinka dhabta laakiin waxaan ku sheegayaa xaqiiqada dhabta aan ku sheegay ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco waa Ismaaciil Xaaji Noor iyo familigiisa ra-iis kala abuur yunus ma joogi haddii maanta ina micasiiro ku lufto yaraa war hala dagaal rabana keligii baa ku filan isaga keligii iyadoo cid kale baa u tegay keligii baa ku filan axmed kana shaduul maadaama barasaabka uu yidhi xukumaya soomaaliya uu yidhi ceergaabo waa laba daamood axmed kana shaduul kaasta soo maqaatiga umu furan barasaabka laba daamood maaha garan wallahi fahamka ma haysto mar hadduu laba daamood ku sheegay wallahi maaha warninku faan weyna warninku miyuusan caara ahayn caarihii aynu naqaanay ee sidii jilbiska galdhacsan jiray ee qabay cudurka juudaanka miyuu ahaa miyuusan ahayn ninka sidaa u hadlaya hanjabaya
waxa afkiis ka soo baxayna waad wada daawateen ayaan filayaa aynu u gudagalna hadaba caare waxa uu abaabulayaa colaad ama dagaal ayuu ka abaabulayaa gudaha magaalada Ceyrigaabo isaga oo kicinaya shacabka oo leh waa la idin qabsaday waa la idin ku soo duulaya waa la idin qabsanaya waa la idin baabi'inaya waa la idin xasuuq balaaye ayuu ka sheekeynaya hase ahaatee dhinaca kalena waxa uu fariin uu u diray Axmed Karaash oo ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore ee dowladda Puntland kaas oo maalmahanba ku qasanayay ama ku dhabilisanayayba deegaanka ka mid ah gobolka Sanaag walibana wax yar u jira magaalada Ceyrigaabo waxa uu sheegay haddii uu mar dambe Axmed Karaash isku dayo inuu ku soo laabto iyo haddii maamulka SSC qaatomo ay isku dayaan inay xag Ceyrigaabo soo aadaan ama ay soo eegaan in halka ta ka dhici doonta in badan faraha la gelin doono runtii waa ajeeb ninkii caara ahaa ayaa maanta sidaas u soo hanjabaya in yar aan idin ka daba geeyo xasuusaha qayb ka mid a caare waxa uu joogi jiray kalabayd waa xilligii argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somaliland ay gobollada sool ay gacanta ay ku hayeen hase ahaatee maalin ayuu diriqi ku badbaaday waxaa badbaadiyey nimanka boqortooyada ah ee degan kalabayd ayuu ku baxsaday welibana isku duuduubay isaga oo leh abtiyaalow runtii haddii maalinkaas aan la badbaadin lahayn maanta hanjabaadahan iyo bakhdan iyo waxaan ka soo yeedhaya kama ay soo yeedheen hase ahaatee isla gacantooda ayuu ku badbaaday maantana wakaas waxa uu soo abaabulayaa dagaal waxa uu doonayaa inuu ku qalqaaliyo shacabka Ceyrigaabo inay kacaan hubka gurtaan halkaana uu doonayo in colaad hor leh oo cusubi ay ka dhacdo aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya waa odaygii Faisal Faaruq ahaa runtii Faisal hadalkiisii wuu inagu batay wax xigmadana kuma hadla u hase ahaatee maanta ayuu ugu darnaa oo uu sheegay xaqiiqada dhabta ah ee runta ah bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano kadib ayaynu u gudageli doonaa war maxaa inaga xumaaday maxaa la inoo socdaa waa kano jabuuti iyo agteena heed baa laynagu shiraya mayna mas-uuliyiin yidhi war maxaynu ka yaalaa waa in laga yaalaa wey inaga cadowga ceel ku nooleynay hadda ragga ku shiraya lagu soo dhaweeyey jabuuti marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta mudantu way isku yimaadeen halkan runtii waa Faisal oo mar kale calaacalaya hase ahaatee calaacalkani wuu ka duwan yahay calaacaladii hore haddase waxa uu ku calaacalayaa tolaayay maxaa sidaa iyo sidaa haddaan sameyn lahayn maanta waxaasi ma dhacayn oo uu ka wado odaygii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu naga xigsaday odaygii Firdhiye ahaa waxba inoo ma yaalaan maanta maantay inoo dhammaatay waa inuu burburnay waa layna gowracayaa waa laynagu soo duulayaa huwantii oo dhan ayaa isa soo baxaysatay waxaa la doonayaa sidii siyaad barre uu inoo galay in maantana laynoo galo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war ninku filaysana war ballika itaal waxa ka soo baxaya runtii waxaan filayaa idinkuna indhihiina ayaad ku aragteen hadda ku darsada waa Faisalkii doraato muuqaalka aan idinla wadaagayay ku soo hanjabayay maantana waka afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii deen baa la yiri waa alla kaago doraato uu soo hanjabayay uu faaq lahaa wuxuu rabo ayuu ku hadlayay maantana waka calaacalka catowga waa laynagu soo socdaa waa laynagu soo maqan yahay warfadhiga ka kacay hubka ha la gurtaay ha la isdifaacooy huwanti way isbahaysatay Jabuuti bay joogtaa halkan hase ahaatee waxa uu si toosa u sheegay in maanta garabkoodii uu ka baxay Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay oo kale in Jabuuti ay baasaboorradii oo dhan ay ka wada aruursatay dad fara badan oo weliba ka tirsan isla maleeshiyaadka Soomaaliland waxa uu ugu baaqay shacabka inay dowladdooda iyo kaliga taliya Muuse Biixi ay taageeraan welibana ay garab ku siiyaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga huwanta ah ee ku soo socota haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka subscribe ma soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intii ka kulmi doono fi amaanillah.